Maalin baa Juxa waxaa aad uga haraaday dameer uu lahaa. Juxa dameerkii aad ayuu u jeclaa oo meel kasta markuu aadayo isagu ayuu sii kaxaysan jiray. Juxa ceelka biyaha xoolaha laga waraabiyo wuu u dhowaa, wadaan biyahana lagu shubanayo ceelku uu lahaa. Laakiin Juxa muu haysan weel uu biyaha ugu shubo oo uu cabo. Wuxuu goostay in uu nin deriskiisa ah u weydiisto weel uu dameerkiisa ku waraabiyo. Juxa markii uu ninkii deriska ahaa u sheegay arrintii wuu ogolaaday, wuxuuna ka codsaday inuu si dhaqso ah ugu soo celiyo marka uu dameerkiisu ku waraabiyo. Arrintii Juxa wuu ka ogolaaday ninkii deriska ah. Markuu Juxo ku waraabsaday digsigii dameerka sida ay ballantu ahayd, digsigii umuu soo celin ninkii deriska ah ee uu halkii uu soo celin lahaa wuxuu u soo qaatay gurigiisa. Maalin kastana wuxuu ku waraabsan jiray dameerkiisa. Toddobaad kadib waxaa la soo garaacay albaabkii Juxa, wuxuuna ahaa ninkii deriska. Wuxuu ku yidhi, war ma degan tahay oo ma nabad qabtaa? Waxaan kuu maleeyay inaad guurtay. Maxaad sidaas ugu malaysay? Ayuu ku yidhi Juxa ninkii deriska. Waxaan sidaas ugu maleeyay waxaad ii soo celin weyday digsigaygii halkii maalin aad iga soo amaahatay. Markaas waxaan u maleeyay inaad guurtay. Juxa waxa uu ninkii deriska ku yidhi, anigu intaas kalama aan maqnayn. Digsigaagii maalintiiba markii aan ku soo waraabsaday waxaa qabatay fool. 3 berina ayuu foolanayay. Haddana Ilaahay baa mahadle, waxaan isla soo marnay wuxuu ku dhalay digsi yar. Cajiib! Ninkii deriska ahaa oo arrintii la yaaban oo indho iyo afqaad ka soo haray, haddii aad been moodayso, hadda ayaan ku tusayaa, ayuu ku yidhi Juxa. Juxa ayaa ninkii deriska ahaayeen u keenay digsigii weynaa iyo digsigii yaraa oo ku dhex jira. Muxuu yahay digsigan yar? Ayuu ninkii Juxa ku yidhi. Digsigii weynaa ayaa dhalay kan yar, weliba wuxuu u raacayaa, haddaanu digsigu dhalayn muxuu see kala dhali lahaa? Ninkii isaga oo arrintii aad uga welwelsan ayuu fiiriyay labadii digsi, wuxuuna ku yidhi, digsigan yar aniga ma lihi, Juxa ayaa digsigan yar leh. Juxa wuxuu ku yidhi, adiga ayaa iska leh, waayo cunuga waxaa iska leh hooyadiis. Digsigan yarna waxaa dhalay digsigaagii weynaa ayaa dhalay. Labadii digsi adaa leh ee isku qaado, ayuu Juxa ku yidhi ninkii jaarka ay ahaayeen. Ninkii intuu madaxa ruxay ayuu ku yidhi, waayahay. Wuxuu ku yidhi Juxa, saaxiibow, adiga horta nin daacad ah baa tahay oo xitaa gurigaaga digsiyada way ku dhalayaan. Ilaahay baa mahadle.